asalaamu calaykum kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada jeneralka warar cusub qodobada xilligan aad daawad doontaan waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed magaalada Kismaayo si ay u kirmeysa madaxweynaha Jubbaland oo dhaqaale ku bixinaya gudoonka iyo ku xigeenka baarlamaanka cusub ee Jubbaland dawladda federaalka iyo beesha caalamka oo marqaati aamusan ka arimaha Jubbaland afayeenka Al-Shabaab oo weerar ka dhacay shabeelaha hoose dawladdu sheegtay inay ku dhaawacday amisoomo sheegtay in howlgal go'doon qaadis ay qaadayaan iyo nin xujay Soomaaliya ka xaday lacag dhan $120,000 Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gorrow daawo doontaan Jeneralka warar cusub. Haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu dhaqaale badan ku bixinayo sidii shakhsiyaad uu doonayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa loogu doorto. Madaxweynaha Jubbaland oo kolkii hore soo doortay xubnaha guddiga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka iyo odayaashaba waxa uu doonayaa in xilligan uu miisaan adag ku yeesho doorashada Jubbaland oo hordhac u ah doorashada guud ee maamulkaasi. Axmed Madobe uu ku aaminayo in markii saddexaad loo caleemo saaro xilka madaxweynaha Jubbaland waxa uu hadda qorsheynayaa sidii xildhibaanada baarlamaanka ay u dooro lahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka nin uu wato iyo labadiisa ku xigeen oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhowdhow Axmed Madobe. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo loo doortay ninka ugu daada weyn gudoomiyaha ku meel gaarka baarlamaanka Jubbaland ayaa shir gudoomin doona kulanka ugu horeeya baarlamaanka ay yeelanayaan, waxaana qorshe u yahay in loogu dhawaaqo madasha guddiga qabanqaabada doorashada gudoonka baarlamaanka Jubbaland. Saacadii la soo dhaafay magaalada Kismaayo waxa ay soo taray kulamo gaargaar ay qaadanayaan xubnaha isbedel doonka ay ku sugan magaalada Kismaayo iyo guddiga uu ku dhawaaqay Axmed Madobe xildhibaanada shalay ku dhaariyay magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland dhaqaalaha waxa uu garab ka helayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan xubnaha xisbiyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, si aan xukuumadda miisaan ugu yeelan maamulka Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo la filayo inay dhacdo 24-ka bishan waxaa qorshe u yahay Axmed Madobe inuu loolan adag la galo xubnaha mashruuciinta sida Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mashruuciinta oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo wararka laga helay waxay sheegayaan in Axmed Madobe uu adeegsanayo odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay si uu ugu gungaaro hadafkiisa in xildhibaanada baarlamaanka ay codka ugu shubaan marka la soo dhigo sanduuqa doorashada uu kula loolami doono musharaxiin kooban, inkastoo xubnaha musharaxiinta qaar ay sheegayaan inaysan baarlamaanka aqoonsan. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo ayaa u muuqata mid cakiran. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkana waxay ka yihiin markhaati aamusan oo sheedha kore ayay ka daawanayaan waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya war saxaafadeed dhawaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin wax waliba ka soo baxa magaalada Kismaayo ka hor intaana xildhibaanada la dooran. Waxaa jiray isku dayo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka iyo wafdigii ka socday warar goboleedka iyaga ay sameeyeen in ugu yaraan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay la fadhiistaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland si madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland meesha lagu saaro. Axmed Madobe ayaa bogaadiyay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ka kooban 73 xubnood, waxaana maqan 2 xildhibaan oo isqabqabsi beelahooda ka dhex jira u maqan, dhowaana la filayo in la soo buuxiyo sida gudoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland Xamse Cabdibare uu warbaahinta u sheegay. Golaha culimada Islaamka dalka Kenya ayaa shaaciyay in nin lahaa wakaalad socdaal ama xafiiska dadka u soo dhameeyo tikidada iyo dalkugalka fiisaha uu lacag kala baxsaday dadkii u dhiibtay. Ninkan ayaa xafiis ku lahaa xaafadda Islii oo ay u badan yihiin dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Afhayeenka culimada golaha Islaamka Kenya ayaa sheegay in ninkaas oo lagu magacaabo Nuur Xasan Cabdi uu 30 qof xujaya ka urursaday lacag ay ku xaji lahaayeen markii lacagtaas u gaartay $120,000 Mareykankana la waayay halkii uu qabtay ama uu aaday.
mid ka mid ah dhibanayaasha lacagta waayay oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed waxa uu sheegay in ninkaasi uu gurigiisa ugu yimid una sheegay in uu haysto wakaalad diiwaan gashan oo xujeeyda u fududeynaysa soo saarida baasaboorada iyo daabulida xajka. Waxa uu intaa ku daray in markii ay aamineen ay u dhiibteen lacag si uu ugu sahalo waxyaabaha qofka xajinaya laga doonayo sida baasaboorka, dalku galka Sacuudiga iyo sahayda xajiga. Dadka lacagaha lagala baxsaday ayaa u tagay hay'adaha amniga, gaar ahaan laanta dambi baarista Kenya, iyagoo ka qoray warqadda dacwadda si loogu soo qabto una helaan lacagaha uu kala gooyay ninka ay aamineen. Waxay qaarkood sheegeen in ninkaasi lagu wargeliyay in uu u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan oo soodin la leh dalka Kenya, isla markaana halka uu ku dhumanayo. Golaha culimada Islaamka dalka Kenya waxay cambaareeyeen falkan iyagoo ku sifeeyay mid aragti xun ka bixinaysa dadka Islaamka oo ah in ay aamini karin dadka diimaha kala haysta, sida golaha culimada Islaamka Kenya ay sheegeen. Ergeyga gaarka midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambassador Francisco Mandera, waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in magaalooyinka qaar ay go'doon ugu jiraan Al-Shabaab, sidaas awgeedna ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii looga qaadi lahaa. Mandera ayaa bogaadiyay howlgallada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeelaha Hoose, waxauna sheegay in ay soo dhaweynayaan AMISOM howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka dowladdu ay ku qabsadeen degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose iyo tuulooyinka la hoostaga. Wakiilka AMISOM ayaa intaa ku daray in maanka ay ku hayaan waqtiga kala guurka ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ka baxayaan waa marka la gaaro 2020, ka horna ay qorsheynayaan in dalka oo xasiloon ay ku wareejiyaan ciidanka Soomaalidu si ay amnigooda u sugaan. Kaalin muuqda ayuu sheegay inay ku leeyihiin kamir dalka howlgalka 12 sano qaatay ee ka socda Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa fadhiyo kala duwan ay yeesheen, waxa ay ku go'aamiyeen sidii ay u qaadi lahaayeen howlgallo wada furis ah, balse ilaa iyo iminka kuma aysan dhaqaaqin, waana tan keentay in su'aalo badan dadka ay ka keenaan. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Al-Shabaab waxay geliyeen go'doon ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM xilliyada ay ku safrayaan waddooyinkaas go'doonsan, waxa ay ku qaadaan weeraro wadagal ah iyo qaraxyo ay waddooyinka ku aasaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay dhaawaceen afayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo xubno kale la socday. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya weerar gaar ay ku qaadeen kolonyo ula socday afayeenka Al-Shabaab oo maray qaybo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa ay sheegeen in uu dhaawac soo gaaray Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afayeenka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayay tilmaameen saraakiishan in howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeelaha Hoose in khasaaro, dhimashii, dhaawac Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo arrintan ay kaga hadlayaan. Ugu dambeen, koox hubeysan ayaa weerar waxay ka geysteen dhulka Soomaalida Kenya ay maamusho, waxaana weerarka koowaad uu ka dhacay wadada u dhexeysa deegaanka Yumbis iyo magaalada Garissa, waxaana la sheegayaa in lala beegsaday gaari ay lahaayeen hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala deegaanada dhulka Soomaalida ee Kenya maamusho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay sheegeen inay ku gubeen mid ka mid ah gawaarida qaramada midoobay, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen 2 nin oo midkood uu yahay wadihii gaariga. Dhinaca Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay weerar kale ku qaadeen tuulada Sinow oo hoos tagta magaalada Mandera, waxaana weerarkaas Shabaabku ay sheegeen inay ku dileen wiil iyo aabihii oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Kenya ee ka howlgasha dhulka Soomaalida ee Kenya haysato. Weeraradan kala duwan ee saacadii la soo dhaafay ka kala dhacay magaalooyin ka tirsan dhulka Soomaalida ee Kenya haysato weli dhankooda kama hadlin saraakiisha ciidanka Kenya. Ha yeeshee, waxaa inta badan deegaanadaasi ka dhaca weerar ay geystaan Al-Shabaab oo ay mas-uuliyadoodu sheegtaan. Kenya waxay ciidan dheeraad geysay deegaanada Soomaalida ee Kenya maamusho.
sababta ugu weyn waxay ku tilmaameen in ay kaga hortagayaan weerarada iyo qatarta kaga imaanaysa dhanka Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin dhulka Soomaalida, Kenya, maamusho iyo gudaha dalkaasi. Gudaanta wada xilgan warkii aad kala socoteen jeneralka warar cusub waa nageynta. Jeneralka warar cusub, hadii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.